booliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay tababar u soo gabagabeeyeen 65 dhalinyaro ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayagoona 15 dhalinyaro leelin sargaal tababar ugu diray dalka Suudaan. Munaasabadan oo isugu jirtay laba waji oo kala ah xiritaanka dufcadii labaad ee ka baxday Akadeemiyada General Kahiyo oo gaaraysay tiradooda 15 leelin sargaal tababar loogu diray dalka Suudaan ayaa si aqoontooda xagga ciidanka kor loogu qaado. Xeerilaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in dhalinyaro gaaraysa 80 ruux ay ku dhex arko inay ka tirsan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay shaqadii loo idmaday si waajib ay ugu taan sharciga ee waddanka. Marka macno gaara ayaa leedahay ka booliska hoo ogow duruusta maanta meesha laga akhriyay ee aad qaadateen waa intii aan jaamacadda ku dhiganay, weliba dheeri waayo. Waxaa dheeri aad dishibiliinkii booliska iyo waxyaabahaasoo annaga aanaan horena loogu dhigin, laakiin intii aan jaamacadaha ku soo baranay baa laidin baray. Yaa ka yeelaya maanta wixii ka dambeeya? Boolisku waxay khaladka u sameeyaan aqoon darro. Cid idinka yeelays maal shaarka booliska maalinkaad xirato ayaa lagaa rabaa inaad sharcigana aad huwan tahay inaad ogaatid. Runtii yacni waxaad garan kartaan 150 sarkaal iyo sarkaal xigeen oo sanadkii 2015 soo baxday, 148 sanadkii 2016 soo baxday ood adinku ka mid tihiin. Maxaad u malaynaysaan sanadka 2017-ka? Waxaan rajaynaynaa labalaabkeed inay soo baxaan. Waxaa socda marka yacni aas-aaskii baa dhismaya, aas-aaskii sharciga baa dhismaya, aas-aaskii booliskaa dhismaya. Hadduu boolisku dhismana sharcigii waddanka waa hirgalay. Waxaan idinka codsanayaa waxa laidin baray ficilkeeda in laidinka arko inaad ku matashaan ummadda, inaad ku matashaan booliska, inaad ku matashaan ummadda Soomaaliyeed oo idiin soo ordaan in idinka cararin. Dhinaca kale, dhalinyarada dhammaystay tababarka ayaa waxay la hadleen warbaahinta iyagoo cabiraya dareenkooda ku aadan waxyaabaha ay barteen iyo waxyaabaha ay doonayaan inay soo qabtaan waqtiyada soo aadan. Magacaygu waa Leyli Sarkaal Maxamed Aadan Sheekh Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaanu ku soo biiray 12 Abriil 2016 anigoo jeclaystay in aan ku biiro ciidankaasi fac weyn oo jirsaday 73 sano. sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday in aan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda intaba aan anfaco intii aqoon aniga aan leeyahayna aan ku saacido. Ciidanka waa Leyli Sarkaal Cabdirus Axmed Maxamuud oo ku soo biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed dabiiqadii 2016. Sababta booliska doortay waxay tahay dalkayga horumarkiisa inaan ka qayb qaato. Maantana waxaa noo suurtagashay inaan aadno waddanka Suudaan aan u aadno koorso jaamacad ah anuu ka soo baxay dugsiga sare. Insha Allah arintaasna waxaa hirgeliyay aba ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamid kasoo soo jeesta insha Allah. Dalka waa ujeedin aqoonta ku yar, inkastoo aqoonta ay ku yar tahay insha Allah kheyr Allah siiyey. Taliyaheena Taliye Xaamud ayaa wuxuu go'aansaday in dhalinyaro oo aan lagu soo xulin ishay qabiil iyo qaab oo ishay gadi oo musuqmaasuq aanan ahayn oo noo dooray oo idaacad inuu idaacada uu tagay oo yaa aqoon leh uu ku keenay, asoona dhinac fiirinaynin oo qabiil iyo dhinacyada aan fiirinaynin ii sheeg uu ku soo xulay. Aad iyo aad baan u